اسوء سوق خسرته والله انا نركن ندرس نحكي انا طيب بانت انك صبح صبح انا قلنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن خيات الشرفت المركز توجتان هلكني ومشى نجا برتين إن مركز تاء نجا ريحتان مقال قرح بدن أي نقص وجود بينه إذا كنا ثق روح بدن أدوس يقود بسان إن ما أنت برنامج كنا وها ودارني هاي ننكها لعاتو أرني ما أقول دعوة ما تقنعي فجع الساعة وركا arinta ayada ee waxaan doonayaa inuu isagna insha Allah ee prank ama taqaan lagu sameeyay ee Ahmed dama taqaanay si fiican ula socday kana mid ah taageerayaashisa khaaska ah marka ee aan laftay waan daawaday waan arkay oo dadka ku taxamanahay ee marka Ahmed horta markaa soo dhawow aad baad ma san talaal ee markii kooda diim aan ka soo muuqday meeshan waan marar badan ee waxaan ka mid ahay howlgalayaasha ee channelka horto markaad waxaan aad ugu mahadcelinayaa Reer Soomaaliland sida wanaagsan ee li aad soo dhaweeyeen ee walaal horta ninkaas waa nin aad ugu xirnaa waay ee waa nin de iska qalbi furan marka waxa jirtay barangi li aad loo sameeyay horta aan ku sheego barangi Soomaalida laba qayb buu ahaa sax qayb dabbe horta aan jirto way yareed laakiin qaybta way yartaa sayd qaybna waxa iska ahayd wax islooge marka prankiga hadda lagu sameeyay liicato ma sidii kara mid la ogjuhaa misa mid wuxuu ahaa oo lagu kadi waa mid lagu kadi haye ma fahanta mid isloge moosayn waxa ku noqon kara waxa ku horta inta badan barangaasha aad baan daawdaa inkastoo laakiin dad inta badan aan daawanin laakiin dad waxa jira aan taageero inaan daawada jira qarkood waxaan rag ah hor u taageer jiray oo wax been soo gelin camal oo barangi wax isugu yihiin jakarta kale jakarta kale jakarta jakarta ne brihan waa nin lijeen oo inta badan wuxuu ahaa in qos lihan jiray ani jakarta dadka dad u daawadaan waqti ha ma haase baasha ka laaday tan kale li aad waxa jirtay suu mar walba hadduu ila u istaagi oo xudhi camal la qabani xanaaq qabta xanaaq sayd ha waxa uu garan wara neew walaal jil cande wanaag garay waa jiraa dadka wali jaamka buu jirkii ugu gulay haa inaa wuxuu dhahad ana aad inaan ku isku jiro dhahay ee waa jiraa dadka aan amal sababtu wuxuu ula jeedaa amal waan ka xubay amal laa ma ka fiiriyo ana ka xubay haa ninu xataa yara iska yar yahay marka wuxuu dhahay waan ka bixi amal oo nin aadas adaan sagal aad saxsan inaad diyan kaadiga amal oo karkooda ee waa ninu wuxuu dhahay waa jiraa dadka aan dayo laa doon qoslay wallahi billahi mid kale nin kale yiraahdo li caato waa nin talent leh ko taranti aad qurux badan buulay ee de Soomaaliyeen inta badan dadka daawadaan oo inaad ka qorqaan yalla kaan waxaan la yaam garanaysa inanku markii uu iimaanayay ee maya adisaba markii uu iimaanayay si aad aad loo soo dhaweeyay sax kasi daran markii Soomaaliyeen iimaanayay ana waxaan islahaa ee meeshan iyada ee muxuu aha ma musabbiix baa yimid sax ما حتى حتى waxa jireen dad intay soo xirteen dad hidii dhaqan ah hata yar ay ma jireen si madaxweyne aan si aad u madax munaasabashan magaran munaasadas oo xayad baa ajiba wiliid wiliid ma jireen wiliid soo dhayn qurux banbe aad duwin aad duwin laakiin waxa hele barankigan baranka baa si qurux banbe ku socotay reis Soomaali halkaas waa ku heysanaa sax diniga martiba haya maxaa baranki xagga lagu la waxaanay dadbidi wad qoomsiisanaa waxa la dhimku xogaa bil misla bal u jeedo ina laakiin baranki waxa waayo madaninki maadaama asal lagu bartay in fanfan u yahay oo aad u shaatir badan waxyaalahaasna macnaha de social media aanu aad u yaqaan inuu yahay marka waa laga faa'iideysanaa in fanti sax had maanta aad baxdo ma la aadu sawa lagu sameeyay hadda wali aad baranki ma sameeyay aniga horta ma sameeyin sax lagu mana sameeyin sax laakiin aad baan u cabsanaya hadda ma hargeysa dhawaan ma tagi rabaa sax laakiin li caataa ma tahay in noqday baakad taasan ku waa saqaatay sax madaa arkeen tiir laba qof aday murmaan taleefan aan qaadanay waxa gaaska istaaga wax hadla iska dhigay waas wajani waas wajara horta walaal horta ilaa kasta dhawataash horta Soomaaliland Soomaaliland horta waa wadan aad u qurux badan dalxiiskana uu fiican insha Allah Soomaaliland waan tagi doonaa Melbourne insha Allah waan ka tagi doonaa si fiican jigjiga aan tagi doonaa insha Allah aan ku mar dhaw aan ku samaynay magaalada ragga burco ha burco aan tagi doonaa Soomaaliland insha Allah aan ku soo wareegi doonaa sax marka waxaan mar la mar saddexad iyo mar boqolaad ba u maadinaya dhalinyarada Reer Soomaaliland wallahi horta dhalinyartaas dhalinyar oo daneeyeen ah weeye dhalinyar waxa ay dadka Soomaaliyeed aad jecel dhalinyar iyaga is jecel weeye saan ma taqaan ka dareemayney
door marna halkan barnaamijyo ayaga isku saabsan matan waan kaga hadalnay waxaad ka dareemi kartaa kalgacayl qafiri intaas loo fadhiisay meel banaan ah ee shaahisa loo shubtay yaa la sheekaysanayaa saddex jira oo dadkii yaa mid ka dhimi jiray galay kara meelaha nabad baa hortay jirto ka jirta inta badan aad weyn een meel banaan ah maxay iska caadi oo iska ayalka hawada baa iska fidi shaah dhulku iska yalay marka ma sha Allah ma islaayd ma shaaday ma halkaas waxa tu garan karta nabad galiyada hayrka ay joogta ka garan karta marka een dhalinyarada Soomaaliland waxaan leenahay amnigiina ma taqaan adkeesta iyasan in soo dhex gelin dad ma taqaanay een amnigiina khalkhal gelin karo een amankaas ah haystaan wallahi wax loo dhigi kara ma lahan ee waxa sharaf ku ah kaliye in aad kaameradaada meesha doonto la mar karto duuban karto waxa sharaf ku ah in aad meesha doonto ma taqaan dalkaada aad ka dhamar karto hadli karto waxa ku dhima taqaan ay san jirin marka taasa wax loo dhigaba ma taqaan aan lahayn marka kalgacaylka hadda dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku dhigiran karaan in ay tagaan Hargeysa waan soo amaanna ilayhin taasa ma taqaan sabab ah hadii idinka idin ka shaqeyn lahayn nabadgelyada ma dhici lahayn ma taqaan maanta in dad badan oo Soomaaliyeed in halkaas ma taqaan lagu soo dhaweeyo waana idinku mahad celinna taayada ah sharaf baad ma taqaan ku leedin liicad ma leedin ninka hord liicad waxaan leeyahay barankii ku dhacay ah barankii aad ku dhacay waxa kale ku soo socdaa sidaa ku fara badan ah een waxa waydi meesha dardaayr dhex gasho garanaysa waxa la baan baa macna la kulmaysa een si ilaali een ninki mid ka barankii sibinayn nin aad buu ahaa ninki cunaa liicad u dhahay inuu ajil aan tahay nin aad aad baart sidaas markii ka qafku hal leeyahay ninka martiba haa u dhaa ninka wuxuu ahaa nin aad u adag friend motion baran ana kulay kala baran kala kuma arkin sax waa kii ku maay horta ninkan nin ay liicad si qaynin maaha ma aan haa nin loo tala galay waa moqta liicad waxa jir mar u dhaa ninkan ana ninkan dhaan kan u salaam amal dhaa nin shaan u daan amal oo mash dhaala dhaa ninkan ana ana u isla xadaan u salaamay nin u isdijiniyo haye ninkan isku si waa marka de moqta malbax luwade ha waxaan filayay in ma ahayn buu dhahay sayid qaraaxada iyo meesha sheekada u socotay iyo meesha sayid markii daba noqotay ismaaylay horta neew kulaha mugtay ili aad filin karin neew kulaha intuu istay alamta neew jogde markaas neew warshaha tan macbada muxuu kaas anaga cabine iska dalugtay orna gaari dhex gal kulaha shee dama qoy oo dama ay shee dama qoy kula gaari aan dhex gelinayo mamay waxa la iska fadhiisa amal wasraacnaa waraadna xal ninka faraaqada lugtay ki kulaha ara mana fray ustaysa ninka dhisaas inuu inda ku adan nigu yaa wax dhe waxa hadda tusade in hadda amal aad qofka dishay imso qabba wax ku dhufin dil amal waxa xudha gaafsada meesha tusade si sharad bay ku dhicin ah tasmaan la xud amal de was meere was garnaan amal tan kala dagaasho hadii guda gil wallahi li inta aan filayda ama intaas braachi noos xirak insha Allah horta wadaad aad baa maasintii sida wanaagsan ee maro baa nala socotaan een waani ma dhalna daawashidina een de anaga waxa waa een inii waxaanu nahay like ta comment ta wax walbo waxyaalaha macna aan qalnaan insha Allah comment kasto macna waa akhriinana marka commentasha naga dhisa insha Allah like ta een aad baa maasintii qashana ku rajni may walaal kale waa soo xirtay barnaamijka intaas aan ku soo koobayna barnaamijkan isaga ah ee aan waxa ku dulmarinay ama aan ku qaraaxaysanay ee liicad ku saabsana iyo dhanyarada ee sharaf tale ee Soomaaliland intan barnaamijkan midka ku kulmana hadii ab yiraado saasi nabad gali.